وعنو واناكسن داو ضيال ميل كستو اتشوك تانبا وزارت دا دلن يرادا يعيارها امامولكا جبالان او غعان كهلي سي اسكاشيغا جرمالكا ايا طوبارو قباتي كودوات طوبان ياشان هبلود او كاترسان حولكا كوبادا كوليغا امامولكا جبالان حفلاد لغو دهفورها يي طوباركا قبدهاني ايا لغو قبتي هوتيلكا اغن اي مغالدا كسما يو يدونا ايكا سوق ابغرين حفلاد داني مرتي شرف كردوان حانقبا عرنتا قاليغا ee tababaraha tababarayaasha oo noqotaan macallimiinta Jubaland ee gabdhaha tababaraysay in aad heshaan chaaniskan waa Ilaahay baa lagu shukrinayaa aad bay wanaagsan tahay waxay kaloo ka shaqaysay wasaaraddu in loo sameeyo doono goobo ee ka madax bannaan inuu rag soo galo oo lagu tababari doono gabdhaha run ahaantii waa fursada labaad ee qaalka tababarayaasha ee maanta ay daafurtay wasaaradda maanta waxa haystaan iftiin waxa haystaan saxaafadii waxa haystaan wasaarad ee intaas waxaan haysinin gabadha maanta afmadow joogta inaad ka fakartaan say Suud oo ka fakartay gabadha Soomaaliye joogta gabadha Doolo joogta inaad ka fakartaan barnaamijkan inuu gaaro maanta waxa la idin saaray masuuliyad waxa tababari doontaan ma ahan dadka reer Kismaayo kaliya ee santa xaafadood ee Kismaayo waxa la idin idmaday degmooyinka farada badan ee Jubaland tababarayaasha waa fikir iga soo maxday markii aan ku qabtay ciyaarihii lagu qabtay interstateska ama shanta state iyo magaalada madaxda Muqdisho ee lagu qabtay Puntland state of Somalia garowe ayaan waxa aan garowsaday in ay gabdhuhu u baahan yihiin tababarayaal gabdha ah barnaamijkaas wuxuu igu qaaday 2 sanadood in aan helo wadan ama organization fikirkaas isagu qaata oo aqbala in aynu noqono gabadh ciyaareysa gabadh tababareysa iyo gabadh maamulaysa haddaba wax isweydiin leh maxaa uga bilaabay Jubaland Jubaland waxa ay haysatay gabadh ciyaareysa iyo gabadh madaxa waxa ay u baahnayd oo ka maqnaa markaas gabadh tababara ah lana xoojiyo runtii lana tayeeyo kubadda kaleyga ee khaasatan gabadha hay'adda aniga aan ka socday la yiraahdo GIZ ayadoo ka helayso gacanta iskaashiga Jarmalka waxyaabaha ugu badan ee xoogga saareyna waxay ahayd inaanu caawino ama aan qayb ka geysano horumarinta sportiska haweenka waxaan u maleynayaa hadda meesha ay gabdhaha ku ciyaaraan ee kubadda kaleyga inkastoo ay yar tahay laakiin haddana inaan rehabilitation ku sameeyno oo aan habeyno agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Jubaland oo daafuray xafladda ayaa sheegay inay soo dhaweyn hayaan toobar loo sameeyo gabdhaha xulka kubadda kolayga ee maamulka Jubaland asagoona ku wareejiyay dharkii loogu talagalay inay ku ciyaaraan gabdhahani wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubaland waxay wadaa dadaalo iyo hididiilo fara badan oo lagu horumarinayo guud ahaan sportiga dowlad goboleedka Jubaland inuu noqdo hormuudka nabadda iyo isdhexgalka bulshada taasoo naga caawinayso inaan ku gaarno himilooyinka waaweyn Jubaland inay dib u hanato dowladnimo iyo nabad iyo bulsho mideysan gaar ahaan in aan juhdi badan siino in gabdhaha dhinaca lagu dhiirigeliyo sportiga annagu diin baan leenahay dad islaam baan nahay dad Soomaaliyeed aan nahay dhaqan baan leenahay marka aan leenahay gabdhaha in sportiga laga hormariyo oo lagu dhiirigeliyo macnaheedu waxa way dadaalada aan wadno gabdhaha in loo sameeyo gabdha u gaar ah oo tababara garoomo u gaar ah oo ayaga u xiran Ilaahay ku ma darnay barnaamijyadooda u gaarka sportiga in ragga laga dhaxsaaro maxaa iman kara inay gabdhuhu marka ku dhiiradaan sportiga inay ku dhiiradaan isdhexgalka bulshada inay ku dhiiradaan horumarka waxaan ognahay hadii la helo fursadaas in gabdhuhu meelo gaar oo ayaga u xiran la siiyo in gabdhuhu tababarayaashooda ay gabdho noqdaan in fursad ay heli karaan hooyadu marka shaqada guriga ka baxdo inay gabadheeda gacanta soo wadato garoonka ay imaato ayaga u xiran security-ga ay gabar tahay
ilaalada ay gabar tahay tababarka ay gabar tahay waqtigooda intay qaataan gabdhaha wada ciyaaraan diinteenu way ogoshahay in la ciyaaro sportiga gabdhaha ay ciyaaraan waa goorma way markay diinteenu ogoshahay waa markay gabdhaha asturan yihiin meeshooda ay u asturan tahay ayaga gaar ay u yihiin in maxal lahay lagu hormariyo midaas marka waxaan rabnaa wasaaradda oo kaashanaysa saaxiibadeena maxal dhahay hay'adaha caalamiga ah inaan arrimahaas ka hormarinaa Marwa Sucaad Cabdullaahi Galow oo ka tirsanaan jirtay xulkii kubadda koleyga ee xukuumadda kacaanka ee Soomaaliya ayaana toobarka siinaysay gabdhahan inta uu socday gabdhaha ayaa laga qaaday imtixaan lagu ogaanayo aqoontooda kubadda koleyga si loo abaaro baahida ay u qabaan culumta kala duwan ee kubadda koleyga waa maadsantiin ina waqtigiina qiimaha leh aadna ugu timaadeen inala qaybsateen imtixaankiina ugu fiicna waxaa u maraynayaa wax badan ay kala faaliyinay idinkana aan ogaaday bis ani waxba inay ma sheegi karo ilaa aan ogaaday heerka taagatiin bis haddaa wixii taqaaniin aan maanta dhan inay ku soo celiya waxa ay tahay taqaaniin waqtigiinina wayna khasaariyay aniga laftigeena waqti laakiin waxaan aragnay markii hore heerka aad taagan tihiin waxay idin ka dhiman in laynku dano waa ku mahadsan tihiin garoonkeeni aan isugu imaanaynaa haddii ilaahay yidhaahdo inagoo samaynaynaa tan wax weeye tiirigii kalena waa bratical tababarkii oo waxabi kubadda ah qalabkii kabihii wax kasta galabta laydin siinaya insha allah insha allah waqtiga ayna ku yaraa waynasoo daahdaahay waxaynu ku soo celinayaa cabirka garoonka kubadda koleyga inta uu yahay fiibaha waxa weeye 94.5 ballaarkana waxa weeye 49.5 waa ballaciisa midda kale waxaynu ku darayaa garoonka marka la dhisayo inta uu ka koreeyo dhulka waa inuu ka koreeya dhulka 7 inch waa inuu dhulka ka kacsan yahay kubadda faulasha ama maxaa ladhahaa maya soomaaliga khaladka qofka uu geli karaa waa shan jeer buu leeyahay shan kadib waxaa la siinayaa kaarka cas laakiin waxaa jira qofka markuu qofka khalad u dilo macnaa xoog ulakac markuu ulaga dhigo waa lagaa saarayaa gacmaha markuu sidaa isu dhaafiyo garsooruhu macnaha waxa weeye dibaddaa ka tahay waa ulakac fool kale dibadda la iskaga dhigaa garoonka waana 40 daqiiqo waqtiga la ciyaaraya 4 timeout 40 daqiiqo waa 12 daqiiqo fasaxa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo marba waxaa lagu gaadho 15 daqiiqo weeye sharciyan laakiin soomaaliya waxaa nafi 10 daqiiqo waa 12 waa qaybta ugu horreysa qaybta koowaad 10 daqiiqo oo fasaxa iyo qaybta labaad 40 daqiiqo weeye waa inaa maskaxda ku haysaa garoonka cabirkiisa waa inaa taqaaniin kow dherarkiisa iyo ballaciisa inta jeerad khalad gartid garoonka inaad lagaa saaro khalad faalaal ama khaladaadka samaysay asal garoonku intuu dhulka ka kacsan yahay kabaha kubadda koleyga inta ay dhulka ka kacsan yihiin 2-3 inch waa inay dhulka ka kacsan yihiin garsoorayaashu waa lix weeye saddex gudaha garsoorayaashu waa saddex gudaha laba dhinaca iyo mid dhexdiina orda ogeya qaladaadka qofka markuu ordayo inuu soxo ku dhufanayo inuu jallaafo u dhigayo iyo saddex miiska fadhida laba waxay qorayaa faulasha dhibcaha labada kooxeed midna waa ka saacadahay laba waxay kala dhacsan yihiin kooxdiinnan iyo kooxdiinnan waxaa kala tihiin nambaradiina magacyadiina fawlashiina intaa dhalisan inta riban inta baas wax kasta ayay qorayaan adhowta warqada shiidka ta saxda ana wasaaradda dhalinyarada sportska qaybta xiriirka kubadda koleyga labada geesahana waxay siinayaan labada kooj kooxa ay u kala dirayaan qofkii ugu dhibcaha badnaa qofkii ugu faawlka badnaa qofkii ugu baaska badnaa bay waxaasay qorayaan kasta magaciisa iyo nambarkiisa intuu khalday iyo intuu saxay
qofka toban tuura todoba khalda minus 14 points 6 buu dhaliyay 3 buu dhaliyay so sharciyada ay meesha u fadhiyaan waxay qorayaan qaladka iyo saxda kubadda waxaa la ciyaaraa 40 daqiiqo labaatanna waa qaybta koowaad labaatanna waa qaybta labaad time out-ka tobankii daqiiqo wuxuu leeyahay hal time out iyo 30 second time out time out-ku waa 1 daqiiqo waa minute kasoo coachku saxaya wuxuu ku dhahdaa whole game-ku waa 4 fuula iyo 4 30 second so 30 second-ka markuu coachku qabto xariiqda madow ee basketball-ka kama soo bixi kartaa goosha kama iman kartaa xariiqda a ku ciyaar wuxuu idin ku imanayaa garoonka dhexdiisa ha garoonka haddaad timaadaan waa technical foul ka baxdaa garoonka waa inuu garoonka dhexdiisa 30 secondka u yimaado sidaas ilaha laayo waxaas ku xaldan tahay maantimaanaad ahaydeen waxay isu bedeshaan soon gacmaha kor taaga isdejiya baaska kubadda wareejiya wax 30 daqiiqa laakiin tata minutka waad soo bixi kartaan waa fadhiisan kartaan kuwii fadhiyay benchka way istaagayaan way dhegaysanayaan marka coachku idinku fadhiyo biyo cabay daqiiqada saana u nasataan haddii marka khaladaad badan jiro waxaa loo qabtaa khaladaad inta badan ama kooxdayda ashe labadaa badanaa khaladaadkaa loo qabta inaa kooxda ku saxdid marna waxay jirta kooxdaad u fiican tahay ay daashay ay tahay inaad 1 minute nasisid rabina inaad kala bedelin ya marba kooxda laga yaaba shantu ay fiicnaato 10 daqiiqa ciyaaraan badanaa iskuullada high schoolada iyo clubska maraykanka 10 daqiiqo koox ba 10 ba ciyaarta 10 kalena 10 ba ciyaarta 10 kalena 10 ba ciyaarta 10 kalena 10 بدل بدل ما تعرف الناس قف أما فارد نقدر أنا يمكن جرب لكن هذا كتر كوكلة قف في عم بالله ده سيب أفريقيا بدأ أنا بسوي عددي بدل وحيو بحلا الله بنا وير يدفع كت كواحد كاسو هو كده وير ريسي أدي أنا كسرعتي أدي قال سيد بلاي أما سيد بلاي أدي قال waxaa ugu talagashay inaad iskaga celisid kubadda ku dhalisid iyo difaaca kooxda kale kusoo hujuumaysa haddii ay tahay qofka qof iyo haddii ay tahay zone kuwaa dhul baa difaacaysa inaan dhulka la difaacayo labadii qof isu dhex dhowba la dhex mari aada xidhaan labada hoose waa xiraysaa labada dhexda waa xiraysaa labada qof ma daba soconaysa taas waxaa la yidhahdaa waa dhul ilaalin marna qof baad ilaalinaysa laakiin qofku maaha aada ilaalinaysa inaad dakada uga baxsan tahay waxaa jira markay kubaddu dhinaca midigta jirto qofkaa raacaysa bidixda jira goosha meel ku beegan oo afritruga ayaad istaagaysa saad qofkaaga iyo kubadda iyo dhulku waa saddexdaad markuu qofkaagu soo dhaqaaqa waad la dhaqaaqa dib markuu noqdana dib baad ula noqonaysa gacanta waxaad u isticmaalaysaa way kuu dhowda haddaad istiraahdid gacantan isticmaal intaad tan soo qaadaysa kubadda waa kuaa so qofku markuu dhinacan kaa jiro saasaad markasta noqonaysa sidaa gacanta waxaad u leedahay bay ka fiicanta markaad sidaa ugu baxdid farahaaga tuuray kutaadi ku dhacaysa inta uu socday tobabarku waxaa dhowr jeer lagu qabtay garoonka kubadda korayga ay ku ciyaaraan gabdhuhu ee magaalada Kismaayo ciyaar taasoo Marwa Sucaad ay tusaysay gabdhahani habka looga baahan yahay qof kasta meesha uu ka ciyaarayo iyo sida uu u ilaalin lahaa sharciga kubadda korayga ugu dambayn kooxdii la tobarahayay oo loo kala qaybiyey laba qaybood ayaa loo qabtay tartan dhexmara si loo ogaado inta uu socday tobabarku bal aqoonkororsiga ay heleen gabdhuhu tobabarka ayaa socday muddo 5 bari ah waxaana loogu magacdaray tobabarkani tobabarka tobarayaasha oo macnaheedu yahay in gabdhahani ay noqdaan kuwa iyagana wax sii bara gabdhaha kale ee jubbaland ee jaanisku uusan u saamixin inay ka qayb galaan tobabarkani si kastaba ha noqotee tobabarka noocaniya oo gacan uga geysanayo iskaashiga Jarmalka iyo Soomaaliya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo loo sameeyo gabdhaha kubadda kolayga ee maamulka Jubbaland daawadayaal intaasi ayaan ku soo koobaynaa tobabarkii loo sameeyey gabdhaha kubadda kolayga ee Jubbaland waxaana idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Saal Cumar Maxamed Gacmo Dheera nabadgelyo